الله عليه وحي الطريق لو مرايي ما تحتويده وحنين وحنا المدحوين عليه وفرينت ودر يعني ما دحوين يقبل الناس على الشراء خصوصا لو من تلفيش كسي بي اس هاك واحد لتمي بورد اما سوقرت بورد كو قرن يها مدحوين ايغو قالو انان كلا كلمه بل هل كو دغن يا بورد كا سوقرت ساك مخو كدغن بوفا فاي بلشده بسم الله الرحمن الرحيم روحانتي ان مدحوينها جمهوريه سومايلاند waxuu soo sanadkii afraad kiisana madaxa la galay ee runtii waxaan hadda dadkii la shaqeeyay hawlaha badan la qabtay ee madaxweynaha runtii codkaasiye markaan maray journalist fara badan saan madaxweynaha la kulmo oo ii sirtay weeydii maga waxaan jeclaaday inaan gaarsiyo fariin ka gidsan sidii fariimaha loo gaarsin jiray markii journalistkii ee madaxtooyada aan isku dayay inaan madaxweynaha u tago ay taas waxa geysiisay in aan maanta sidan yeelo waa in noqoto si kalo gaar ah oo madaxweynaha aan u gaarsinayo inaan la kulmo in aad madaxweynahaagii weydo oo aad ninka madaxweynaha dhistay tacabka aad gelisay aad weydo la kulankiisa maxay kaaga dhigantaa adiga wallahi aniga runtii waxa iga qabta aniga shakhsiyadeeda waxa ka qayb badan qaranka aan waxaan qabaa in madaxweynuhu awoodii iyo arintii loo igmaday inuu si fiican uga soo baxay oo maanta magaca Soomaaliland meel weyn buu ku dhacay taanku ugu celinaya laakiin waxaan kaloo aad u dareemayaa in madaxweynuhu u baahan yahay in dadkiisa muwaadiniinta ah inuu la kulmo oo uu u sameeyo maalin gaar ah oo dadku arko dad fara badan badan baa jira oo hawlo fara badan iyo talo fara badan iyo wax fara badan madaxweynaha gaarsiin kala doonaya inay gaarsiiyaan oo laakiin gaarsiin kari waayo hadiiba madaxweynihiisa sheegtay qaranka Soomaaliland sumcadiisi uu meel fog gaarsiiyay la kulankiisa adigu maxaad ku kordhin lahayd aad la kulmi lahaydba wallahi waxaan maanay inaan mid ka mid ah kuu sheegay kumana wada sheegi karo mid ka mid ah waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in la asteeyo hal maalin oo madaxweynuhu muwaadiniinta la kulmo oo aan ahayn maalmaha gaarka ah ee dalka laga yaqaanaysay ciidaha iyo munaasabadaha kale aan ahayn haddii ay kuu suuroboodo inaad madaxweynaha la kulanto codsigaagana uu aqbali waayo maxaad talaabo kale qaadan maxay tahay waxaan anigu aad iyo aad ugu rajaynahay maadaama xildhibaan naas calaysan aan ahay xildhibaankii hore waxaan ku rajaynayaa inuu aqbalayo ka hadii baad ku rajaynayaa inuu ku aqbalayo maxaad talaabooyinkii hore aad qaaday iyo meelihii hore aad martay ugu adkaysay weydaad ugu soo qortay bar waxaan ku wadi journalistkii aan maray oo dhan way ii suurtoobay weydaan la kulmo wax allaaley wixii dariiq loo marayay madaxtooyada wixliin saas awgeed anigaa jeclaastay inaan sidan dadban u gaarsiiyo kulankayga markii hore aad isiisay madaxweyne Muuse Biixi oo kursiga madaxtinimada u ordayay xidhiidhinta laag baa idinkeedii ka dhexeeyeed xidhiidh aad u wanaagsan markaa xidhiidhkii wanaagsan waxa uu ku dambeeyay waxaan kuu sheegay waxaan kuu leeyahay isaga ilaa hadda wax uqdadana uma qabo wax dhibaatana kama qabo laakiin hadda qaranka ayuu hawl weyn u hayaa waan markaa saas awgeed baa laga yaabaa inaanu wada qaban karin wax walba laakiin anigu waxaan dareemayaa inaan vacancy inaan meesha ka maqanahay maga waxaan doonayaa inaan wixii dee xiriirkii muxuu inaan la kulmaan rabaa nin dee siyaasiya xildhibaan ahaan jiray xildhibaanadii xisbiga maxaafadka ee kulmiye ahaa intaasoo tallaaboma waxaad leedahay way suurogeli weyday inaan madaxweynaha Muuse helo way suurtoobeyda dameen farinta u dirtay madaxweyne Muuse Biixi waxaan madaxweynaha leeyahay farinta u diray madaxweyne iga aqbal